wasiirka horumarinta caafimaadka iyo wasiirku xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Ceergaabo ayaa kormeer ku soo galaabixiyay cusbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo waxayna kulan ballaaran la qaateen mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo waxaana ugu horeenba kulankaasi ka hadlay mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyagoo ka warbixiyay xaaladda cusbitaalka ujeeddada saaka ugu weynay ayaa isku nimid halkan waxa weeyaan maadaama halkaan ogeyn muddo badan inuu ka socday programka SDF sanduuqa horumarinta waxa halkan laga sameeyay assessment fara badan isbitaalkan oo ahaa isbitaal kooban markii dambena bulshada ay noqotay inay markaa degma ahaan inay fido assessmentkii markaa isbitaalku wuxuu noqday markaa in dib habeen lagu sameeyo oo dhisma ah markii dib habeen lagu sameeyey waxaa kaloo loo baahday qalabkii la dhigi lahaa anugu cabdi waana qaadayna haddii aan nahay ka isbitaal ahaan iyo madaxda in si transparency ah dowladaas iyo sidii ugu habooneyd aan u maamuli doono haddii ay biiraahdo dhammaan isbitaalka waxyiisa kala duwan waxa ka socday kolba sidaa la socotaan waa constructionno iska dareemi kartaan isbitaalkii oo shaqaynaya in haddana construction iyo medical serviceki labadaba layska rabado maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbiro iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceergaabo iyo waliba madax dhaqameed iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday xaaladda cusbitaalka waxayna wasiirka caafimaadka u soo bandhigeen baahiyaha ka jira cusbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo anagu waxaan joognaa dacalkii jamhuuriyadda Soomaaliland koonihii u baryeeyey aan ku noolahay marka kole caasimadiinu hargeysa annagu waxaanu tuusanna hawnaana dhadhudhudhudhawaa laftara maxay aad baan ugu xumnahay inana qudsuwaa ku mahadnaqaynaa aad iyo aad waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee kormeerkii noogu yimi si uu arko shaqooyinka ka socda iyo waxa isbedelay waan uga mahadnaqaynaa maanta waxaa farxad mu ah in cisbitaalka lagu wareejiyo dawooyin waa kulli faa'iido noo soo kordhay anaga gobol ahaan iyo dad ahaanba waan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo hawsha ka soo shaqeysay ama ku soo dadaashay wasiir cabashadaas laakiin soo yar noona warta ee noogu dararay waa ta shaqaalaha maalin hore waanu maamahay qooban wasaaraddu agaasina noo yimi wasaaradda waxaan leh waa labada shaqaale midna maydan kaa diray midna cusbitaal kaa diray labadii waa wada shaqeeyaan haddii uu cusbitaalku dad uu jiraa jiroon iyagu mushqaad lahayn demeeshu joogjoogana waa haddii si shaqeeya wasaaradda wada yihiin taas xuquuq ah helaan maanta saasan ku wariyay magan waxa ku leeyahay xabasho kale cusbitaalka naga soo gaadhay ma jirto imiga si wanaagsan u noogu shaqeeya si laakiin shaqaalaha yar ka haray qolaha ka laga daba keenay saddex baa la soo kordhiyay haddana maan dhowda afar baa la wuxuu wada leel hawsha waxaan doonaynaa in maanta inuu wada joognaan cudabay noo maqnayna inaan meel isaga tiirino taas samirka ugu waasad haddii qof kale war duurkan waad ka hadlay duurkan wax ku baarbaarinay iska joog dhanka kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirku xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland waxayna faahfaahin ka bixiyeen mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Soomaaliland ay ka wado cusbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo wareejinta dawooyinkii cusbitaalka Ceergaabo ay xukuumaddu u soo iibisay sanduuqa horumarinta Soomaaliland iyo wasaaradda qorsheynta dawo xukuumaddii uun marka taas aynu maantana u fadhinaa waxaan idiin sheegayaa inay saddex phase dawooyinku waxa weeye horumarka aynu la doonaynay cusbitaalka runtii waa sidii loo sheegay beriyihii hore waa gobollada aada u dambeeyay ka mid ah Sanaag anu horaan anigoo wasiirahay oo si shaqaale caadi ah baan idiin jiray cusbitaalka oo hay-ado kale u shaqeeya ayaan idiin jiray cusbitaalka maanta maalin ku fiican idiin jirto isbaan lahayn cusbitaalka Ceergaabo sidanaad badda ku soo rutaan ugu dambeyntiina waxay wasiiradani ku wareejiyeen mas'uuliyiinta cusbitaalka magaalada Ceergaabo daawooyin ay ugu talagaleen cusbitaalka magaalada Ceergaabo Cabdiraxmaan Maxamed Xidig Telefishinka Caalamiga Aerial TV Ceergaabo.